codka shaqaalaha isbitaalka oo dhan, xirfadlayaasha iyo shaqaalaha kaleba ee maamulka, in aan ugu adeegno ummadayadii isbitaalkan quruxda badan oo la dhisay oo juhdiga intaa leeg la geliyey. Waxaa kaloo sharaf ii ah in aan maanta qaabilayno bukaan badan oo u qabay baahi aad u weyn isbitaalkeenna, khaasatan ilmaha ay faruuran oo quruxdoodii iyo noloshoodaba ay aada u hagaagi doonto insha allahu marka aanu maanta bilowno qalinadooda. Waxaan rabaa in aan aada ugu mahad celiyo dhammaan madaxdii iyo dadkii kale ee ka qayb qaatay inuu hirgalo mashruucani, inuu hirgalo. Waxaan kale oo aan mahadcelin ballaaran siinayaa shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee isbitaalka, sida hagar la'aanta ah ee ay uga qayb qaateen hirgelinta isbitaalka iyo shaqaysiintiisa, iyo qaabilaadda ay maanta qaabileen bukaanadii ugu horreeyey ee isbitaalku uu insha allahu u shaqayn doono. Waxaan leeyahay marka dhammaan anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka soo dhowaada, khaasatan waxaan aada u soo dhoweynayaa bukaanada noo yimid ee meelaha fogfog nooga yimid, badweynta Hindiya iyo badda Cas inta ka dhexaysa, iyo dowladda Itoobiya. Bukaano ka yimiday kilalka shanaad ee Soomaalida ilaa shan neelame baan aragnay. Marka waxaan aada u jeclahay in caafimaad